munaasabad lagu soo dhaweynayo maamulka cusub ee galmudug isla markaasna lagu sii sagootinayo maamulkii hore ee ximin iyo xeebo lagu qabtay magaalada cadaado waxa warbixinta noo haya wariye daahir faarax munaasabada lagu soo dhaweynayo madaxda cusub ee galmudug sidoo kalena lagu sagutinayay madaxdii hore ee ximin iyo xeeb ayaa xalay too lagu qabtay magaalada cadaad ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka galmudug munaasabada waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug madaxdii hore ee ximin iyo xeeb iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana madasha munaasabada xalay lagu qabtay magaalada cadaado heese ka turjumaya midnimada galmudug kusoo bandhigay kooxda galmudug bound dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda xalay lagu qabtay magaalada cadaado ayaa caddeeyey waxqabadka maamulkii hore ee ximin iyo xeeb waxaana ay sheegeen in la shaqayn doonaan maamulka cusub ee galmudug ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxweynihii hore ee ximin iyo xeeb cabdulaahi cali maxamed baarleex maamulkiiga horreeyey keygiiba dad badan oo ka midana hadda ay u taagan yihiin inay weli difaacaan maamulka cusub ee galmudug oo aysan ahayn inay ku ekaadaan xuduudihii markii hore dadku ay u kala xirnaa ama u kala dhignaa laakiin ay diyaar u yihiin meel walba oo shaqo looga dara inay qaban doonaan haddii allah subxaana watacaala ka noqdo anigana waxaan hormuud ugu noqon doonaa inay dareemaan waxaan annagaa iskale gaalkacyo annagaa leh ceelbuur annagaa leh hobyo annagaa leh cadaad annagaa leh dhuusamareeb annagaa leh gees walba oo maamulkan taladiisu ay gaari doonto adinkaa iskale cadaad cidhikaama xigto galmudugna annagaa iskale cidinagama xigto madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaada doonin dilalka ku salaysan aanuunyinka qabiil islamarkaana arrinkaasi tallaabo cad uu ka qaadi doono waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto runtii waa faraxsannahay farax badan iyo wanaag badanna waa rabnaa laakiin dhinaca kale waxaa maalmahan dhacaya waxyaabo aanan runtii ku faraxsanayn aanan jeclayn waxaa soo ifbaxaya dilal waxaa soo ifbaxaya dagaalo yaryar iyo stuurtuur yaryar oo deegaano kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug ka dhacay aad iyo aad waa runtii arrintaa uga xunnahay waxaa moodnay dadku inay ka bislaadeen dagaaladii dadku inay ka bislaadeen fitnadii dadku inay ka bislaadeen in maaragtay weli la isdilo iyo dilalkii inay ka bislaadeen waxaan dhammaan dadka reer galmudug u soo jeedinaynaa inay arrintaas iyada a meel looga soo wada jeesto annaga maamul ahaan marna uma dulqaadan doonno dilalka uma dulqaadan doonno marna uma dulqaadan doonno dagaalada qabiilka uma dulqaadan doonno waxaan uga hortegi doonaa waxaana kaga hortegi doonaa aad adeeg waxaan kaga hortegi doonaa inaan runtii si dhiiranaana anagoo shacabkanaga iyo dadkanaga kaashanayna qof kasta oo qof dilana ma dhici doonto qof qof dilay inuu laamigiisii iyo jidkiisii ummadda uu iska dhex mushaaho marna ma dhici doonto insha allahu tacaala intii ay soconaysay munaasabadda lagu soo dhaweynayay hoggaanka cusub ee galmudug sidoo kalena lagu sagootinayay mas-uuliyiintii hore ee ximin iyo xeeb waxaa shahaada sharaf kala duwan la guddoonsiiyey dadkii waxqabadka ka muujiyey deegaanada ximin iyo xeeb waxaana ugu horreeyey mas-uuliyiintii hore ee ximin iyo xeeb ayadoo sidoo kale shahaada sharaf la guddoonsiiyey fanaanadda hodan afrika oo iyadu qaaday hees ay la dhaceen bulshada reer galmudug daahir faare axmed tv ga kalsan cadaado